golaha imaamiyada iyo muwaadiniinta ee dalka ee marka magacooda la soo gaabiyay loo yaqaan CIBK ayaa kulanay warbaahinta ay kula hadlayeen magaalada Mombasa. Waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha dalka Dr. William Samoei Ruto Amerika uu ku bixiyay in meesha laga saaro ciidamada gaarka ee loo yaqaan SSU kuwaasi oo ku eedeeyay madaxweynuhu inay ka dambeeyeen faldambiyadii iyo waliba sidoo kale khaariijinta dilal sharci darrada. Sheikh Maxamed Door oo ah xogeyaha guud ee golaha imaamiyada ee muwaadiniinta ee dalka ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi uu ku amaanayo madaxweynaha. Na fudud badan leh sana sirkali iyo ongoza na rais wetu Dr. William Samoei Ruto baada ya kudisband kitengo ambacho kitengo cha polisi ni kulinda wananchi, sio kupoteza na kuua wananchi. Sasa tuamuomba rais wetu Mheshimiwa Dr. Ruto ende hatua mbele zaidi kwa kututafutia wale ambao walipotea, ili waregeze ama wazazi na familia waambiwe kijana wenu, mume wako, baba yenu ameshafariki, au tuambiwe yuko hai, yuko kitengo cha polisi eneo gani. Goobta ay shirkan ay golaha imaamiyada ee muwaadiniinta ee dalka ay ku qabteen ayaa sidoo kale waxa ku sugnaa dhibanayaasha ehelkooda ku tumay inay ku maqan yihiin ilaa haatan laamaha amaanka ee dowladda. Waa kan Mbwana Bakari oo wiilkiisa lagu magacaabi jiray Bakari Mbwana Bakari oo 40 sano jira, xaafadda Likoni ee magaalada Mombasa, rag uu ku tuhmay inay ahaayeen ciidamada amaanka ay gurigiisa ay ka kaxisteen, isagoona ugu baaqay madaxweynaha cusub ee dalka iyo waliba sidoo kale laamaha amaanka inay kala shaqeeyaan in qoyskaasi ay dib u helaan wiilkooda. Leo kulingana ile kauli ambayo jana tuliipata kwenye habari ni kwamba tuseme mheshimiwa mpendwa wetu rais mpya bwana Samoei Ruto kwamba kuna kikosi ambacho kwa kifuatilia watu na kuwaua ovyo ovyo amekuvunja mbali. Hivyo sikia, kwanza nilisema alhamdulillah, naomba pia naye mtoto wangu awe nini katika grupu ya wale ambao wataachiliwa. Basi tukirudi hapo nyuma, huu mwaka ni wa pili na miezi kadha iliyopita, kuna wale ambao walipatikana wameuawa. Mimi mwenyewe na mwanangu hapa tulikuwa majukumu, hakuna ambapo mochari tulikosa kufika mpaka fika kumtafuta mwanangu lakini hakupatikana. Ugu dambeyntii Sheikh Maxamed Door xogeyaha guud ee golaha imaamiyada ee muwaadiniinta ee dalka ayaa waxa uu hambalyeeyay taliyaha cusub ee waaxda dambaarista Amin Maxamed Ibrahim, isagoona sheegay inuu ka rajaynayo in shaqooyin aad u wanaagsan uu qaban doono. Kiongozi aliyepawa wadhifa upya bwana Amin Mohamed, mwanzo tunaamini ya kwamba kulingana na experience yake alionayo hata akafikishwa chio hiki cha sasa, tuna imani kubwa ya kwamba through his experience. Gobolkani xeebta gaar ahaan Mombasa ayaa waxa ay ka mid ahayd meelaha laga diiwaan galiyay dad badan oo la waayay samarkana la ogeyn ilaa haatan halkay ku dambeeyeen. Maxamed Cabdi Bootan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.